السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا راح الشرف طلق صوماليات مركز تاجوكتين بودين السلامة. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلى الوقت من لساني يفقه قولي. ولا راح يو ما أنت وحان ربا ماشي أنا وقهد الله لبا شيء سدح شيء مدوى بارها مسؤولية الدرهدة ضدك مسؤولين تأه إيه قرمتك لك الصومالية إلهي وحسية كمديهين هقامين إيان علم الدينك وحنادي أد أو مهدين إياه إلهي مركو كوبات نبض نبو بريسية إيان نفسنا إنو إيان صعونو إيان مانتا كوبا عبارتا هاستو عن كفقنا هاي دوحا هاستو نقود بادي وادي قينا واد عان كينا وادكينا الله شيء صوماليات صومالي ما صلا لما اوين صلا ما لما دا كوحكتا يوادكينا الله شيء ميلا جوغان با رحم يحيقال انت بانا هاي عن وداقنو marka koowaad maada ka gaadho Sheikh Maxamed Umar Sheikh Soomaali Xaafidullah iyo culimada ka socota Soomaaliyeed meel kasta joogan gurmadka ay markasta la garab istaagaan musibooyinka dabiiciga dhaca waan uga mahadcelinaynaa Ilaahayna maalin maalimaha kamid ah iyay ajir ka siin doona wax qabadkooda iyo dadaalkooda. Waxa kale aan soo dhaweynayaa shirki maanta looga dhawaaqay ee gurmadka ahay xamar ay Soomaali wadaad siyaasi iyo ganacsade iyo culimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba ka koobnaayeen ee maanta ka dhacay Muqdisho. Idana aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa walaalayaalow. Waxaa jira dhibaato aad u weyn oo na haysato, gaar ahaan Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku xiran, isu naxariisto, haddana dhibaatada gacmahooda ku keensado. Marka koowaad waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah هلو ديرنا حدودك الصوماليات وحا صعدو اما انت سياسة دعاها ما ديرو شوينك انت هتحكيسان اما دمعيسان داد كاس دواتو دها ستو هلو سو جيستو قادو قيدين دواتو دو عاكب الى واتي وقوي باري كينيا صوماليات دكته الا جبلان واسيف دي صومالي ستيد يكسو بلاو دي الا ما انت maalin ba meel baa laga qaylinaya qeyri dhaanta ka socota. Saa hore waxay ahayd waqooyi bari Kenya, shalay waxay ahayd Somali State, maantana mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa qaylinaya nasiib wanaag. Soomaali nasiib ay leedahay haddii ay garanayso dad siyaasiyiin oo madax hore soo noqda ama siyaasiyiin hore ama culimo diin ama ganacsato Soomaaliyeed ayaa maanta u istaagtay. Markastaana way istaagaana, laakiin waxaa nasiib darra haastaa kuwan ku nool dowladaha kale ku hoos nool, hadday yihiin kuwii ay ka tirsanaayeen dowladda ka tirsanaayeen, iyo hadday noqoto kuwa siyaasiyiinta ayaga soo doorta ama matalaba siday uga jirna xaynin ama uma taqaanaa u danqasinayn dhibaatadooda haasato. Aad aad baan uga xunnahay, waayo abaartan abaarti kowreysa waxaan aad uga gurmanay kuba joog ahaan u gurmatay waqooyi bari Kenya. Waxaan ka waynay nin siyaasi ah oo Soomaaliyeed
مانديرا يا مصراني انت ودها يسو يا كهضلو وانتو مرسو جوكسدو شرقبتو دانسكو كانو لهو ورماشن لبعتاك سعطان محان كيالنا دكن سانا اوقر قرنا محان دولة دوغة سوقاتنا محان مدحوين الله استقنا دولة دن وين او كينيون كترسان هاي مدحوين هذي وزير هذي iyo dhamaan siyaasiyiinteedii ee labada golaha baarlamaanka ayaa waraan ka hadlaynin sidaan u dhaxgeynaa wax dhamaan arkayna intii wataqana waraa suudeen laakiin waxaan arkay kubo lacag ku bixinayo musharaxnimadiisa inay saayaan meelaha la tagayo dadkii oo cudurro iyo abaaro COVID-19 ka socdo abaarti iyo biyalaanti iyo onki oo dadkii saameeyey haddana intay hal meel iskugu yeeraan loo sacabeynayo diisowga loo tumayo orta loo qaadayo dhaantada loo tumayo loo buraanburayo waan arkayna marka nimanka laga soo doorto waqooyi bari kenya mansalaani iyo madeira inta u dhexeeso wax isku fala dadkiina u danqada walaalayaalow dadkiina wadanqada dadkana mas-uuliyadda idinka saaran ani ma garanayo culimada soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin in ay mataqaanaa gurmadaan gurmadkana mataqaanaa wax ka keenaan laakiin ma garanayo waxay afka uga qabsadaan nimankan siyaasiyiinta daarood waxaan arkaya shir ka socday meesha la dhihi jiray jabuuti heritage nin siyaasi dowladda kenya ka tirsanoo soomaali ah wuxuu ku sheegay dhaqaalaha soo galo saddexda dowlad goboleed ee waqooyi bari inay soomaaliya iyo somalilan iyo kirilka la isku daray lacagtooda ka badantoo lacagaha soo galaan annama garanayno lacagaha meesha ay maraan wada aragte webiga ugu weyn ayaa northern kenya mara saddex boqol oo kun oo kilomitr biyihiisa la gaarsiin karo cid ka hadlay somaan arkin waxaa igu yaabka badnaay waxaan arkay dadkii oonu dhammaanayo xoolihoo dhammaanayaan hal siyaasi intuu dhex tago shilingio waa la waayay bacdallaahi xataa ay ka hadlaan dowladda u geeyaan maan arkin ani meel lagu sheegayo haddaa jirtana wax iska yar baay ahayd loo gurmado dadka muslimiinta ah loo gurmado walaalihiina nimayow siyaasaddan qurunka ah dadka wareerisiina intaad meel iska dhigtaan ummaddaa soomaaliyeed dhammaanaa soo gurmataan waan soo dhoweynaynaa raggii maanta hadlaya siyaasiyiinta ahay wallaahi aad aad ayay farxgeliyeen waxaanu hadlayona weligay kama hadlin facebook iyo baraha bulshee waxaa aad aan ugu farxe siday samaynayeen waxaan rabaa kuwan kirilka jooga kuwa waqooyi bari joogaba inay nimanka ku didaan weliba mahadha ka gaadhee nimankan kirilka joogo aad bay u dhaamaan kuwa waqooyi bari kenya joogo I don't know siba mana waxa ka qaldan ma garanayo qof adig kusoo doortay oo mas-uuliyad aad u haaso lagugu soo dhiibe wixii aad mataqaanaa dadkaa wax ugu tari lahayd inaantaas ka haasatood la hadlin weliba haddana markii masiibada ku dhacday oo abaarihii dhaceen aad ka sii aamusnaato isnaannimo ma aha soomaalinimo ma aha walaalnimona ma aha mas-uulnimadna ma aha walaalayaalow waxaan idiin dardaarma ilaahayn inaad ka baqdaan dadka ilaahay uga baqdaan daraaddiis siyaasiyiinta weliba gaar ahaan kuwa waqooyi bari kenya jooga ayaan la hadlaya way ka daran yihiin soomaalidan soomaaliya degan walaalaheenna ah way isu jiran maxaana waxaad arkaysaa laba isdiri haddana wax isla cuni siyaasiyiinta iyo culimada waad aragtay markastaaba markay abaaraha dhacaan dad baa gurmada waxaa laga gurmadaa dal iyo dibad magaalooyinkan reer galbeedkan ku noolno waxaad aragtaa gabdhaha wareegaana oo garaacana iradaha
maalin kasta waa baara gudna laakiin nimankan waqooyi bari kenya joogo hataa shacabka waxaa weeye qabri waxay dhahna soomaalida qori saar ma qori ka qaad male siday dhihi jireen soomaalida hore inkastoo dee xadiid iyo tafsiir midnaan ka maqlin laakiin soomaalima maaheedu ahay sidaasoo kale u egyihiin inay wax la siiyo ma ogiye maarkaysid nin siyaasi ah ama nin maalqab ah oo kenya joogo oo soomaalida kenya ah oo wax bixinayo macadallahi haddee marka masaajidada uu sheeho malintu maryaha dhigto uu qayliyo moogaan inay waxoogaa 11,000 oo shilin bixinayaan laakiin maan arkin annagoo ma lihin istusa dadka haddaad wixiina sii la sheega aad u qarsanaysiin gacanta midigta waxay bixinay inay gacanta bidaxda ogaanin taas waa mid kale laakiin ma aragno bcause waxaa laga arki lahaa dadkii dhaqankiisa intaa waa intaa waxaan dhihi lahay abaaraha ah loogu gudbo dadka abaarahuna haastaan waad aragta xoolaha si ay u dhammaanayaan waxaa la sheegaya dad oon u dhammaaday weliba dowlad degaanka hadda soomaalida etoobiya aad ayay mataqaanaa dhibaatooyin uga socdaa dadku soomaaliyeed ha isu gurmado qurba joogta waxaan u sheegayaa maanta dadka ugu lacagta badanaatiin waqooyi bari weliba ameerika dadka ku nool dadka ugu lacagta badanaatiin ma aha 2005 iyo 2000 iyo 2001 lama marayo 2021 la marayaa waan isu ognahay nin kastaaba dhaqaalaha soo galo maanta ragga ugu dhaqaalo badan waa ragga tarugleyda gaariyaha wada waaweyn waa ragga ganacsatada walaalayaal intaad isu tagtaan ummaddeenna waxaa la siiyaa ay maalin la arkaa beesha calamkay beesha calamka hanagula yeeray leeyihiin ay hataa ilaahay u dhahaynin beesha calamka ilmo kaniisada joogaan iyo kaniisada iyo ku ka shaqaynaya warhaus oo maraykan ama yurub joogo ayaa laga gura sadaqadaas innagana waad samayn kartiin arrintaa ilaa 300,000 oo qof malayna oo shaqaysto oo ku nooshahay north america walaalayaalow nin arkaba ha bixiyo 200 ama $300 ugu yaraan $50 ha bixiyo khasnada dowladda soomaaliyeed ha lagu shubaa doontiin kuba waqooyi bari kenya u dhashe khasnad gaara intay u samaystaan guddi iyo dad u gaara arrimaha u qaabilsan musiibooyinka intay samaystaan marka waxaanoo kale dhaco ha la dhaho aaw qaanadihii wax laga soo bixin jiray adduunka waxaa weye waa wax mataqaanaa wax la arkaba gaashaan buu leeyahay masiibada ilaahay bixiya ilaahayna keena ti ilaahay waxaa weye hal dhibic maanta hadda roob ay ugu daayaa saan roobkan meeshuu cesha dhibacda roobka kasoo dhacdo ayaa ka muhiimsan bini aadan oo dhan wuxuu hadduu wax isku daro ilaahay baa gacantiis weyn marka markii laga soo tago taa bini aadanka ilaahay awood uu siiyey sidaan hore u sheegaba awoodda intaan kaashanno umaddeenaan u gargaarno wallaahi waa nala weydinayaa maanta farajeeradeenna buuxaan haddaan joogno north america ilmaheenna cuntada saa loo daadiyo kuwii nairobi joogno lamid weeyaan kuwa adisabo joogo waa lamid cuntadaasood qubaysiin ilaahay wuu nii weydinayaa dadkiina ha loo gargaaro jeebash gacan geliyo ilaahay mataqaanaa ha niisiyo kheere walaalayaalow ha loo naxo dadkaas ha loo naxo siyaasiyiintana dadka ha u dhimriyaan aqoonyahanka ha hadlo culimmada waa ay hadashaaba dee intii lagu nool yahay waa culimmadaas culimmadeenna ilaahay kore ka yeelo gaar ahaan culimmada soomaaliyeed kuwa nairobi joogo kuwa muqdisho joogo iyo kuwa kirirka joogoba ilaahay mataqaanaa ha dhureeyo sadaqada ay la baxeen iyo afkooda sadaqa ah maalin baa ilaahay mataqaanaa ka abaalmarin doonaa intaasaan idin leeyahay waxaan gafay shaydaan agtiisa ay ka ahaatee waxaan nasiibana ilaahay baa i waafajiye wabillaahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu